imaaday. Waxaan sheegayaa, canfaray, walaalooyinow, canfaray dhegaysta, shalay markii aanu idin lahayn, canfaray soomaalida iyo canfartu waa daris, waa walaalo, waa hal cadow bay wada leeyihiin. Cadowgeena aan iska kaashanno, joojiya waxaanad wadaan, daba u dhaqa joojiya, iska daba riridka joojiya, innagaa darisa joojibaynu nahay jooga, aynu dhinac cadowga uga soo wada jeesano. Soo annaga shacabka nagi kuma inaad soo duulin, haadhahadee idinkoo hubaysan. Soo annaga shacabka iyagi reer siti kuma inaad soo duulin, oo maydaan dhuunta u gelin. Dad shacabo masaakiin oo xoolo dhaqataa, soo maalin kasta ma laynaysaan. Adee rag baa idin helay, iska celiya dee. Haa, iska celiya ragga idin helay. Oohinta maxaa keenay? Maxaa oohinta keenay hadee? Oohinta maxaa keenay? Qaylada maxaa keenay? Noosoo gurmaday maxaa keenay? Maxaa keenay hadalkan oo ma garanaysaa cabaadka ah? Maxaa keenay? Isoo qabo wiilkanaa dhahay, hadduu dee si xun uha hadlo waan ka tuurayaa, maxaaniga quseen. Ay soo qabaa tiri sakariye miya qofkan soo qabtay, mise waa nin kale? I don't know who's this. Hoogna war mid canfar aan isku soo qabta male, ay qabsa haddaadaa canfarta, haddaa jinita, haddaa jaanta, whatever. Kan ku qabsanaya male, anuu geemi ku dheelaya, whatever. Waxa weeyaan burqeer baan kusoo celinaya. Haduu dib soo burqeer waan kusoo qabtay, adoo hadalkii dhammaysan baad ka baxday unoy. Halo, canfarta wuxuu kusoo qoraya kamerada maratay iga halisan kusoo qoraya ana afkooda ma yar garanay moogtahay. Horta canfartii maratay hadda canfar badan hadda meesha ee ku jirta canfarta horta way baaba'day, way soo qaxaysaa, deegaanada dhan bay u qaxday, dalkeeda dhan waa la qabsaday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo anaga dhibkii noogeysatay haddaan soomaaliyana waan ogeyn. Dadkii siti joogay ilaa hadda ay barakicinaysay oo leynaysay oo gowracaysay axmed maxamed aad iyo aad bay dadka u laysay canfartana aad baan ugu faraxsanahay, xabashada la laynayana aad baan ugu faraxsanahay. Maasha allah, waa guul soo hatay soomaalida inay bahardaar laga seexan waayo, samaare laga seexan waayo, jijigina nabad lagu seexda. Waa waxaan sugayna ilaahay mahadi, ilaahay baa na gaadhsiiyey alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kuwa xabashada u adeegahaya way baabi'i doonaan ayagana. Xilligii maaragtay xamaare loo nikin jiray iyo xabashii way dhaaftay, xilligii soomaalinimada iyo halgankii boqol sano loo taamiya la joogaa. Intan ay tamaysa in halganka ka jecelo walaalnimo cayda aqoonin baa jirta. Ciyaalka xabashadana way iska tegi doonaan haddii la helayo waxba cay tari mayso walaal. Midda kale waxaan ku sheegi, weliga qofku cayil looma jawaabo, weliga qof hadda meesha haduu kasoo caytama looma jawaabo. Dadka taageereyaal badan maa taageerayaasha waxaan la duldhacay buudka laba mar waa ciyaanay. Hadda yarkii hadda kan ku sheegi in sankuus haba ugu qoran tahay, hadda nin bay ii sheegayo isaga waxay wuxuu dhahay ninkaas hooyadii xabashiyeed weeyahan ma garanaysaay nin soomaali ah xilligii militariga maaragtay la isdagaalayay iyo jijigo xilligaas mashaa lagu yihi moogtahay. Marka ogaadeen baa taabali, waana xabashi ogaadeen baa taabali. Marka waxaynaya marka dhagax buurbuur joogaa ninka hadda kusoo caayay gobolka dhagax buurbuur joogaa, waana lahayaa hooyadii xabashiyeed weeyo aabihin waa soomaali magarad nin ba hadda ii sheegay reer dhaxbuura. Marka dadka ku caayana looga joojiyo walaashinada tahay intaasoo qofka ku hortaagan laandheera jadoo banaan digtaa tahay xabashidana buufi ma garanaysaay canfarta buufi wax allaala wixiina dilo dhan. Midda kale shalayta Ethiopia wayna way dilaysay oo ramaa ina dilaysay waxoo dhan. Marka inay maaratay ayna dhaan maaratay TPLF na dilaysay maahayn waxa dilay dadka naga dilaya waxay ahayd isha oramada ugu badnayd oramada oo maaratay FBU maaratay Tigray wateen. Waxaana leynayo kale xabashada ugu dareed kuwa ugu cadowsan xabashadii oramada ahayd, waayo ninka maaragtay oo xabashiga wicil buu ku dhalanayaa. Markuu wicil ku dhasho oo labatan jir gaaro, hooyadii waxay weydiineysaa muxuu leeyahy aabihii moogta aabaha way wule marka waxaa leeyahy seven sevenkiiba aabaha dishay Soomaali. Marka qori buu soo qaadanaya gobolka Soomaalida soo aadayaa dadkii haweenka iyo ciyaalka waxaasoo dhan buu dilhayaa ma fahanta. Wax allaala wixii dalkeena dilaya dadkeena gabdhaha kusanayay xabashiba ahayeen. Anaa markaati kaaga annaga ogaaday iyo joogi jiray annaga xabashada sanka xabada kala dhici jirnay. Marka waxaan kuu sheegayaa cayayaanka waan buufinaynaa ogaadan yana dal bay noqonaysaa. Ethiopiana marka isrifto ee xabashida iyo Tigray iyo canfarta isbaabiyaan annagana wad calanka annaga ogaadayaan taaganaynaa.
حيان كان بوفيل نهدي له هير هذو دول مقراضيات دول ميسوحانيسا لايف كان ساعه اسي ود مساقه دات كون بهيغه كو اها ان مغرنسا وا مالمي حبشيد مغرنسا يقفكم مركو دنتس ما مقلنا هذا حق الله سمان مقلج مركا هذا حبشيد ان قلبينا وا دمانيسا عن فرت وي سوتا مركا اد ياد مولاشو كو سلامنا غوليسان كلها هناي وان كو غير تاغنا ايو نتاكي فير ما ميلل كلا سوقه منو نيال كاس دنا عا كغو تانكس سمان مغوين كرتا سناج thank you برقيرو برقيرو ما تسيه هاي وحوي يعني إن قف كان دوع عن فريا حتى ونسوق بنا يا وضيعة دوع عن فريا صون نقنق لين مايو هرتا دوع حتى عن فريا صون حد لي مايو I don't know هدوع في سومالي يا قاندا عن فر بدنو عفك سومالي يقوم بشرتا هدوع عن فريا يا دوع سومالي بقف بسوق بتي إن وحلا هاي hello عليكم السلام. خير والله الحمد لله. كرباش كرباش عن فرت كرباش إيه وحي سوام غور لكن دي مقالو كده كعائنا. وش مقالو؟ نين كان لا مو هاي إيه نجحبور بالله قدر الله إيه وحاس عيب وي عيب مقالين كان نجحعائنا لكن عن فرت إيش سيا كرباش. ما أنا كده نجحبور ومقالة ذا النادي مقالة العين كرنا مشرت لكن شخصي والله عين كرا لكن مقالة العين كرا والله الملها إن علشان ويدو كهاد لي دات كان نجا إني كوبدين يهين تضيف الحن أو مقرن إسا أخلاقه كله سنة إني كوبد الشيران أو مقرن إسا إسكا دات كعيبة سنة يا علشان تاسو كهاد لي موجي لحبور يو ركوا السهرة ولا العيب هو يمتلك أنا لحبور قب دهر الجذي محو هاي وردير نقب مل مقالك سوى مقالون كني لكن وشي dadkeen iyo dadkeen magaraysa in la kala fogaayo koob qurux badna ee takale dadkan ku caayay way akhlaaq xun yihiin wax way dad akhlaaq xun yihiin gabadha walaashay inaad caydo meeshii dunta ka soo jeeday waa ceeb laakiin ma caayay tan aan caayay galaani maanay meel duleeshay iga galisa caydo isagoon baacay ma hadda burqay hadda burqayr wuxuu ku leeyahay ninkii waa la isoo sheego magaalada dhagaxbuur buu joogaa buu leeyahay waxa dhici karta inuu muxuu ahaay aan loo sheegay baa dhici karta magaranaysa marka dhagaxbuur walaal waa magaalada nadii dhagaxbuurna axmaarkaasi ma joogi kara abiisna kuma dhaco haday axmaar aduu axmaar yahay dad hooyadii saxmaar tahay baa anuu waxba iga ma quseeyo nin cayta cayaynayo si xun u cayaynayo ahaa laakiin dasameera aniga wixii cayaynay caydii Soomaal dulasho meega galayso marka ku socowna ka gudub ma walaashin ma fiiris ma sahar walaashin ma ninkii uu akhlaaq xuma wallahi anuu gabadh Soomaaliyeed aduu gabadh wadana ba tayba dhici karta inkastoo aan aqoonana ku lahayn laakiin isaan uga hadalkaaga inaan ka dareemo iyo deganaad ka hadlayso yaa gabadh ogaadana tayba ila agtahay laakiin qofku ma aha gabadh inuu caayo waxay doontaa inuu gabadh caayo ceeb wey waxaad ka hadliye kala laga hadlaa laakiin aad gabadh iska caydo bila macni wax qurux badan maaha marka aad baan walaashay ku salaamay insha Allah salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh xaqqa ka baxya dhinaca ka jir hayo walaashay insha Allah en abba xaqqa ka go ha thank you very much en waxa weeyaan horta wixii caytamaana waxba iga ma galin aan marka aan wixii caayaan wax iga ma qosayaan meel la soo galay horta waa la iscaynaya ma been baa soo warun halkan oo kale hadii aad soo gasho waa lagu caynaya waayo aniga ba public ka imaaday marka ku iga hor imaaday weyn maayo ku i amaano weyn maayo ku i caayo weyn maayo ku waxyaaban baa iska soconay marka dhagtaad iyo dhagtaatoona maba loo dhigaba ama sankuus wuxuu aan ina sankuuskii u horeeyay caynaya baa laakiin dad sameera haduu caayo xataa muxuu ka qaaday aniga waxa weeyaan hadaba aan inaan aniga aan ujeedadeed iyo waxaygii aan u socday si wata waaye waxaan hadda maanta hadda waxaan socday aan fartan socday Soomaa aan farta 12 degma laga qabsaday 12 degma ayaa laga qabsaday way oynaysa waxay ku oynaysa Abiye Ahmed Abiye Ahmedow maxaad nooga baxday Abiye Ahmedow wadadii dhanayde ee Itoobiya wuxuu uga halbowlihii uga socday raashinka ayaanu anagu deganahay Abiye Ahmedow inaannu wadanka ilaalinaanu ugu talagalnay kaalayna taageer maxaa ka galay ilaalinta wadanka iyaga maxaa ka quseeyay maxaa ka galay meel lagu kala tagay
أنا والبابا دين عيسى حمانتي سو أكرتي إياكو ما يدين عوضة إسو إلا عليان ما يددكو هذا ير ودن ير أو كلاي البدن بيشوغاني ما يددكو هذا واسدي أبارها أغسر فايف غرين لهايان أما أيوغو حين لهايان داد إسلامنا ويسكو شيغيان ما يفلو غيرا غلان ما حاكا غالي إناي نين أحمار إناي تاغيران أو يدبا غلان oy caawiyaan oy dhinac walba ka caawiyaan iyaga oo marka ujeedadoodu ay tahay kali ah dhulka Soomaalida sidii lagu siin lahaa baleekada ya meesha iyagu ujeedada ka wataan waxay tahay dhulka Soomaalida candhuuf iyo cadayt iyo garbaciis iyo dhulkaas sidii ay iyagu ku xalaashan lahaayeen uu Abiy Ahmed iyo ugu xalaalayn lahaa axmaarna dabadi ka wada أحمرنا وحيلا ذهاي دولك هذا إسكاله وحي وين هتيس سومالي ده لصيو سومالي ده وين وذا قاضة وين دولك إنه في عم بإنه قاضة نسا وتذا وحي وين ووددني كم وين ودولكني أحمر ده بذا كودا أحمر إن هذا كو قضاء أنت كو صو أستكاجا بحده ما أنا وحنا دول أولين هاي يحدود ماش أنا كلين هو لسكي قانا أرمى حدود النور حيسوانو نقانا أنفرنا حدود النور حيسوانو نقانا سومالي حدود النور حيسوانو نقانا أنا قلت لك يجوا وحويان لول ليقان حدوده السوية وقول تاريخ له وقول مقدر له ترى ده أنا قاشي كنا هدا سومالين هاي لكن أود محسارسة أحماره أود أحماره وحسارسة ترى ده إن أنا وشقك درسنين ولي بنا أي شيء كنا قصي قادته oo ciqtigana ku sii darsato marka waxa weeyaan aan faray waxay Soomaalidu ku maahmaahda loo ay niman ku soo fulinaynin ayuuna ku aroorinay Soomaali aan dhaca iyo dhibaatada iyo kufsiga iyo dhibaatada aad Soomaali ku haysid ayaa horta cad ayuu Ilaahay ma taqana boqnaha ku gooyay boqnaha Ilaahay taas ku gooyay marka tan way kugu macday hadaanu Soomaali nahay anagu waan kugu faraxsanahay ina jabtid waan kugu faraxsanahay because shalay dadkayaga Soomaalida ee xuduudda degan ayaad caruur u aabayeel weesay ood oday u aabayeel weesay ood xoolo dhaqato u aabayeel weesay ood magaalo u aabayeel weesay ood waxba u aabayeel weesay marka in maanta aw tigre meel walba ka soo galo oo tigre meel walba ka soo galo oo tigre meel walba ka karbaasho oo dhulkaaga qabsado anagu inta ilaa kaaga ma naxayno min reality am serious kaaga ma naxayno anaga dhaqaal hana la soo gaaroy maxay hana loo keenoy dawlad deegaanka Soomaalidu dhaqaalaha hano keenoy dhaqaalo kuma siinayno why dhaqaalaha anaga maxay u hunguriyeynaysa dadka nagiina waad gumaadaysa dhaqaalaha anagii waa hunguriyeynaysa inda adag waxa ka qabtaan waxaad xamaare ka soo helaysid ka soo hel waxaad ka soo helaysid in wadamo kale ka soo hel laakiin anaga dhaqaalaha naga iyo dhulka naga ayuun hun guri ka soo galeen naxariis idinna ma dhaxtaalo aan faray no tikraha ma haydi garacme beerka kaga faristo wax naga ki qusay ma laha la ray inta idin aan doof cadaytu iyo garbaciisu ku soo duuleysan adinku hu oo ula dheer la ordayo sidii bahalkii oo kale aad soo galeysan adar waxaan idin sheegayaa waxna xariiso in dhaxta laay ma jirto ee seefta Said Maxamed Cabdulla Xasan haydin la boodboodaada dhaxay ee waxaan ilaahay Tigreena mid aan ku taageersanahay aniga Tigreen naxariisna nama dhaxtaalo xoolana aniga ima siinin Tigreen kali ah waxay ahaayeen kuwii shalay aanu gumaysiga soddonka sano nagu haystay bay ahaayeen dadkanaga wixii la xidhxidha iyo wixii la laayo iyo wixii la dilaba kuwa waxay ahaayeen marka habi ku abay ahaayeen kali ah aniga kaliya aniga waxa aan taageero ugu haya problemka ay wadaan Ethiopia kala diraya ila sheeko waxay wataan Ethiopia ku kala diraya aniga in Ethiopia la kala dira dambay ayuu jirta ani Tigray ma dhalan aabayna ma dhalooyadeena ma dhalan mar walba waxaan soo dhigaa Tigrayga oo dagaal ku jira soo dhigaa waxaan u soo dhigaa ujeedo kala ma Tigray inuu dagaalka joojinin oo axmaarana mafta ka saaro canfarna mafta ka saaro cid aan cid soo hum jubtana mafta ka saaro dabadeetana meesha lagu kala tago dabadeetana aniga halkaas maxay iga soo baxay waxa iga soo baxay ilaa aniga dhulkayga iso faraha iso galaya markaas waxa iso baxaya aniga oo gooni uga baxaya Ethiopia oo uga go'aya iso baxaysa halka iga soo baxaysa laakiin Tigray hadduu dagaalka joojiyo
أو تكره يا أحمر إسدايان يا عنفر إسدايان أنا إيه مرونا وأي أنا أجددي على هول مجاري مرك هالكاس أنا جا أجدد عن كوتها تتبع وحي إيه ملاين إن أنا تكره تغيره تغيره هايو تكره أنا كتغيره وما هي تكره دجال كحاول جو وضن تغيره ده هيا أنا جا إيه توب يا قص يلعب كل وكنح وضو تاس أنا كتغيره هيا yes نقول بوجدد وتها أجدد إذا تاس ويا يعني ما أقدر أكفي كريا أدو سميل لو أكفي كريتا ها تقرأ باي تاغيرتي تقرأ باي محسيسي تقرأ باي تانوسا ور تقرأ دقال كقوة دا أنا يداني يقو ترتا تقرأ دقال كقوة دا أنا يداني يقو ترتا وهيدانتا يقو ترتا وحيتا هاي إتوبيو قاس كوضا إتوبيو نمركي دقال كسدان أوكال تشوك سموي وعلا وكال ديري وانا الوكال تيجي ماشا وعلا وكال ديري وانا الوكال تيجي haddii la u kala tagana anay dantayda tahay marka kuwa ka xanaaqsan inaan tigray taageero because waxaad ogtahay inaan aniga hadhow inaan guul helin baad rabtaa waad ka xun tahay inuu aniga dhulkaygu banaanka igu soo dhaco ayaa diidan tahay oo waxaad leedahay gumaysiga Itoobiya ha sii jiro oo ha sii jooge maxay tani tigrayga u taageersan tahay xabada shalay kuwii ku dilay soo iyaga ma mar aniga Itoobiya oo dhan bay disha Itoobiya oo dhan bay disha it's not only tigray kali aniga أحماريدش ورميدش ليه ما كله هاد عن فربيدش وحكي كله هاد يعني قمت شرط ولا يسوق كي تري يتوب يا أدم بعده يقوى يتوب يا أدم بوير يقوى يتوب يا أدم بإيش يقوى هيس سمعنا عقرن أنا مد نحريس لي كله ماله مارك تكرهه إلا يا أحمارا يديسي تكرهه إلا يا أحمارا يديسي مارك أحمار سو سو سعتي أنا جن نقصو دودكت سوسو سعتي إذا حبتها كعريسة أنا إسود دول دكتي محيك إسود دول دانت because هو يجواي سترتي هو يجواي ستها وحي وحي مسكح هذا قوها ستها ولي أنا أنا جاي عذقتها وحي ربتنا أي يجي يركض أي ولي قوها ستها مسكح مركادو تكره جراعي وهو تكره دول عندك صقلن ورفايا سو إنا كأحمر رفايا بقنتك لجوينا إنا أنا جا تاجر ما onda waxa weeyaan dagaalka hore uu sii wada ilelelele halka ay ka soo gashay ha soo inaa idhaahdo ma intaas anay daweeytahay ila aniga awood aan leeyahay ma jirto awood aan dagaal ku qaadayaan ma jirto cadu waxaan iskaga dhiciyaan ma jirto kuwanagi waa kuwan madaxa isku wada jira meesha umada baraarujin lahaayeen ay umada wuxu sheegi lahaayeen ee shacabka la hubeyn lahaa ee shacabka qoryaha loo dhiibi lahaa ee la oran lahaa wariyaal dhufiska gala aynu istifaacno maanta xuduudda aan xidhanno la oran lahaa annaga isku maqan ha annaga laba laba isu haysana annagaba dacwada dhexdanada isu sii haysana nin adigu aad annagi dhexdanadii dad caynkaasa miyaa xoroobay marka kii aniga Itoobiyada i haysata ee i gumaysata ee boqnaha i goosay dadkayga dhameysa dalkayga haysata kuwii kala diri lahaa haddaan dhaho kaca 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 alaylaha meel fiican baad ka wadaan waxa aniga iigu diidan tahay od aniga ii leedihin tigreebay taageertay tigreebaa qabiy tigree maa soo haysan jiray iyo tigreeba war meeshaad adiga ka fikirayso meel ka fog baa aniga ka fikiraya isku aqlina ma nihin isku garaadna ma nihin isku fikradna ma nihin aniga ummadaydan wuxuu raadinaya adigana waxaa ku muuqda jeel ogaadeen oo waa gashay ama jeel ogaadeen oo aabaha lagu xiray ama jeel ogaadeen oo maxay lagu xiray ummad jab way soo wada marta nima chab soo marina ya meel ma gaaro runta anigu idii sheegaya ummadu waxa fiican marka chab soo marto inay dhiranaan ka sii qaado anagu chabka aanu soo marnay damanaan baan ka sii qaadnay damanaan iyo qaboobi iyo hurtaan ka sii qaadnay ummadu dhibaatada marka loo geysto inay baraarugto fiican dadan baraarugayn baan nahay dad hurdaan nahay dad hadii dhib kasta loo geysto dhibkii shalay baan ka baqaraya dhahayaan nahay marka adeer dhibaatada diina loo geysto inay dhibaatadu gubtay yahay tii oo kale seena noogu soo noqonin inaan ka dabaalanay yahay laakiin ummad ka dabaalanayso uma eekin sameeyaa gar ya halka iyo halka iyo halka iyo halka iyo halka iyo halka hadii dalkeena laga soo galo waa waxayna intay dadkeenu qori qaataan inay dhufays galeen dhibaatadu ku dhibtay yahay shalugaadeen baa soo galay jeelugaadeen baa soo gashay gumaysi baa ku soo galiyay ee ilaan xukun gumaysi baa jeel ogaaday ku soo gashay qoriga qaadade ila maanta Itoobiya ugu xuntahay oo ugu liidatay qoriga qaado maxaan weli ilaa hadda abiya uu amar qaadana waa
وابي اوغا امر قادنا وركا ما امر قادنا ان فرت دخان كو تاغنا ما دحنو قال واحنا قاد كامنا امر قادنا ان شقل نغ ملي ها هودنا دا كبح ما ادو عيدن كو سو دري ما تكريب عيدن ودري ما احمار ودلكه دفاعي حقو سو قايبن كرا 12 ميلود ما سو قايبن كرا وا مايا ابي احمد ما انت مالين كتبرخيه مالي انغونو نغا ادغيهي امر كشل سعودا شل المظاهرات يد السعودي يا وخه سعودينه كوغو ابي امر سوسيي ايا مظاهرات ددك كيري ما اها دد اسكود ام مظاهرات ما وحبها ورنينا الله ما انت دكن وي مظاهرات يا ديق بيش ما اها تاس ما اها دكتا لوغو شيغاي دغيستا بريل مظاهرات يا انغا امر كا ادن سيناي waxaasi ku soo baxeen waxay iskooda ugu soo baxeen ma waxay iskooda wax ugu soo dhaxsanayaan ma iyaga dhaxdoodi ba isku qacsan maalmi hore ma soo mudaharaadaan maalmi hore ma soo baxaan maalmi hore ma soo kacaan ma jirto ayna soo kacin way iska hurday ito hatta dadkeena reer city oo la leenayay jijife ayna wanday u soo mudaharaadin oyna u soo bixin maantana amar la siiyay oy niman u jeedo wata siiyeen baleen hada niman u jeedo wata ayaa siiya marka bay ku soo bixeen marka ma taasayoon allah dadkan maanta way banaan baxayaan dhig bay yeesheen war buu yabeen wax dhigo yeesheen ma jirto reer baraf ha dhibaatada daydu gubtay fadhiga ka kaca sida oroma kaca oroma soo taasna wallahi oroma geesiina xabadii sambabku wiilashooda yareer dhalinyarta sambabkay xabada u dhigayaan ha taa xamaradu haygu dhacdo ta tigreegu haygu dhacdo ta cid walba haygu dhacdo waanu isdifaacaynaa bay leeyihiin addi sababa ayay hankooda rabaan inay xoreystaan adiguna hal tuulo aad xoreysan kari laadahay hal tuulo ayaad xoreysan kari laadahay xuduuddaada ayaad difaacan kari laadahay dir dhabasoo taas ma inagaa leh soomaali goormay gacanteeda ka baxday oo axmaari oroma gacanteeda gashay waa hore ayay gashay anaga gacantanada ka baxday way anaga hada isku duubanahay ya anaga hada isku duubanahay dir dhaba gacanteena kamayna baxday gacanta soomaalida ku jir lahayd aa soomaali wale maafkan ku yeelanay hadee gudaha wale inagaga badan ya axmaari oroma inagaga badane maafkaynu ku yeelanay ha tirdo waa magaalo Soomaaliya yaas waa magaalo Soomaaliya waa la yaqaan nimanka maanta axmaarada oo jooga dad shaqaalo imaaday bay ahaayeen shaqaale imaaday bay ahaayeen saaniga taariikhdu ku maqlay shaqaale imaaday ahaayeen maantana ana lehbu taagay ninki shalay shaqada ku imaado oromadi shalay shaqada ku timid ana lehbu taaginta axmaarada shalay shaqada ku timid ana lehbu taaginta qolo walba ana leh bitaaginta marka dhulka Soomaalida ana leh ba socota ana leh kan ana leh kan ana leh kan ana leh kan ana leh Soomaaliga garanin marka dad ba anagu inaanu wax xilno ka xun Soomaaliya wallahi billahi tala inaan beenidi sheegay inaan gumaysiga ka hoos baxno dad Soomaali ayaa ka xun wariyareen hadaan ratan gumaysigeen aan koos baxan tigreega taageera tigreega ku haya axmaaro gaqta ku haya ya ee aan far gaqta ku haya ee balan iyo dhaar ku maray in Itoobiya kala diro taageera balan iyo dhaar bay ku maray Itoobiya kala diraan haye adiguna in Itoobiya isku haysad oo afar annagana loo soo dirayo afku dable ayaa maalin walbaba addi sababa looga yeedhaya ragna waxay taagan yihiin inaanu sagxad Itoobiya soo istaajinaa rabna Itoobiya sagxad inaan soo istaajino oo kala dirna ayaanu go'aan ku gaarno Tigray leeyahay Tigray ka awood badnaa 30 sano shalin haystay 30 sano ayuu shalin haystay ya ka awood badnaa cid ka awood badnaa Ilaahay ma ogiye bila aadan ka awood badnaa ma laha 10 years buu haystay oo awood Itoobiya ku heystay oo wax ka daba hadli kara jirin oo inaan axmaar hadli karin oo inaan wixii hadli karin oo inaan ciidana hadli karin maantana waan kala diraynaa bay taageen weyna kala dirayaan qoomiyada yarta ah 4 milyan wallahi billahi taala adoo 20 iyo dhowr milyanana bakayla burka ma saari kartid marka iska amusa
هادلين ايه قبل كسيتي من عرين كريويني وإنك رحذين كلية كحر كحروبي كريويني إنك رحذين كلية أيا قبل كسيتي كح كحرين كريويني وعيدا كاني مرك الله دربا إحدى اللي جت بيني وعيدا كاني مرك الله دربا كسوة بحة ما هو حضرت مقالات أنا أوصل دق على طاي وميت كاجي هل كن يالو وداو عاجي هل كن كوي يالو وهذانا نقول يا كسوة بحة هذا هو اللي جاي الله مارتي تاسي إنك إن السوق بستي تاسي إنك إن السوق بستي مركا هو بس ما لنا هتو تكره قبضة ما هقبلك عفرتا هذا بلايا كده حضو ها أقف مع النين هذا الريال هم من ويل بعندك ما قن هم من ويل ويل شني إذا كه أو من اللي ترجع يتوب يعني برد شبيني ما أنا إنك هاد ذكر ها ما أنا إنك هاد ذكر أنا قاعد عن فريق أوضي نقول الله يسمى له لكني ما ك ماشي تشوقي هو هو بيسنا أحماري أحماري هاي يو قش كيتوب يورنا يسود تري ويلش أنا دبر كله قلت وقناه تقال كمرك كتشري هاي ما كان شبنان إيه نلاليو إيه ويلش إيه نلالي إيه شعب كنا نلالينا أي قول استان ويلش إنه أنت هس أي دجال ما إنه قري آكا قري آكا كبدن إتوب يورنا ما أقوله هل قري آكا كبدن وما أقوله آكا بس إنه أقوله قري كتب الله بك أي إنه أقوله بي كم كحتى وين جاي لاليا قريها بي كم ك وين جاي لاليا سمعت أنا BKM حتى ويلشين صدق قريه BKM وتين يا أفر قريه موجشان قري وحيين ما كرنا أيه وتين وحنا كده قالمي يوم قريه هذا بالله بكي كده قالمي شو ماذا قال يجو كه كده قالمي يا أفر أفر قسم ندود أيه ويل بالبوتي يجو تا كده قالمي أيه عم فر وحي كلا دعم بورها كلا دعم سمارة كتير مركي كلا دعنا يا سور رجع يا عيدا كنا دبر تبي ميدت كودي والله هيا magacyadoodu ina waa la haya ciidanka ciidanka militaryga ragii laga laayay waxa la haya in nimanka garaadadoodi baa la haya baaladi ku een ma taqana darajooyinkoodi raga oo meedkooda laga soo fujiyay ili ciidankii hebel oo ka tirsanaa guutada heblaayo oo ka tirsanaa guutada heblaayo ciidanka militaryga Ethiopia oo ka tirsanaa guutada heblaay anfar waa la caawinay waxaan caawinaya abii ciidankiisa caawinay أنا أبي من حارس بنوغلة، نحارس أبي نو ونوها يا مشرتو، نحارس ندحتها لنا مشرتو أنا. صبي هذا أجر، دبرت شبين توح عيدا كانوا كسميني وحياة هايين، إن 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 عيدا كميلتر. صبي هذا أجر، ما أنت ناوي عيدا كميلتر يتوبي، صدق جوته كم تشوجان، صدق جوته كم تشوجان، تقريبا قمت لأن شلون بيجا عبور لستي. شال الرجال السنة ما أنت يجا بابي قارن حرضي كحرسته أو حرستها مارك هنلدين شجع هدي أي عنفر الشبت ما هدي بركة الجرع وإحنا قصية ماله عنفري تيجان كنا راشين أوصل دوناني ها راجن تيغان كسو مالدو غرغار هنلا سو غرغار من حارسينا دحمرتا كورما كل كان نغن ليدي راشين غرغار نو سو درا غرغار كان نو يوسو درا نامثو ياه كان بالا يوسو سو درا ماي كبلن كي ناس قورسدي او افكا دول قي عيده درته اي او يا نو دينري احمار وحدين ترتدي انغ احمار مخا نغ قوس احمار نعدو وان اسكنها احمار اذا شل نو سو قخداي او ودن كان نغ سو غشاي او الا هدا ودن كان نغ هدل لجيجي دغخ بوري قبر دار سا وران ومركي بحي سي بنام بحيان المودي سنلقيني يقليه وحان ذي شاقيا احمارانو وان شفاينا وان شفاينا مركي هاد اللقاء عيب بقناها اللقاء قويو ان او لالايو اي هاد التكريو قريوها وقوضا قلو اي صاحيه كنتو انا قونا وان شفاينا انت نلتشوكت محانا قلو ووين نوع شفايني وعدو نوع شفاي محانا قلو بحانو لانا دريرا بحق قريني هذا. إنكوا أنت وان كده شيء إنكوا أنت وان شوقي ناو بانو لنا ناو. كان أنا قال له. مركو ولا لون. تقرأها. صد سنو نسوي هايستي. ونسوي جوميستي. ونسوي لايي. ونصاحب حري.
مع الصومالي هيستي ولا وده أجا قبرة الصومالي هيستي أنت هذا كلنا أنا جينا هيستي ولا وده أجا إثيوبيا أدم بتكرة حكومة يي لكن ملترجوا يا هاي تشجود هكا حكومة عدو ملترجوا نمحوها ملترجوا يوها يا أبطناي waxay u badnaayeen markii siyaasiyiinta la dhaho tigreega u badnaayeen laakiin militarigu u badnaa ahmaari iyo oromo u badnaa ahmaaro iyo oromo u badnaa militariga Itoobiya tigreegu se maskaxdi ka haysteen waxay u badnaayeen siyaasiyiinta sarsare ee meel walba ku jira ya emel walba ku jira emel walba ku jira emel walba ku jira haduu ku ciidan maamulo yahay haduu ku kale yahay haduu ku kale yahay haduu ku kale yahay haduu ku kale yahay waa u badnaayaan kuwaas u badnaayaan laakiin ciidanka militarigu yuu u badnaa haday ku leen jireen haday ku garaac jireen ahmaar iyo oromo yahay iyo dhabuub iyo bishaan gul iyo balaayo la isku geeyo wada jareer ah ayaa ahay waxa soo dhan baan leenay inaan waxaan iska dhanaa tigreey baan leenay waxay ku leenahay militarigu ahaa militariga Itoobiya ahaa militariga Itoobiyana ahmaari iyo oromi iyo qashinka la isku wada geegay kuwa sangaruuri ah ka wada buuxay yay ahaayeen kuwaas marka sabaydaan garan waxaasoo dhan ya bayaan wixii na leynahay horena tigreey baa na leynahayeen tigreey korku ka haystay ciidanka na leynaya ahmaar ay u badnaayeen أحمر أقول لك أنا إنك ترتير ربطة ها أيها هاي ماركا وحان دين شاقية وحين أد قف ولو بقى أد يقين ستا أد قرواق ستا كو وشالة إن هايستين ما أنتين دولك بربرين أيان ومحان نقال هدي بربرين ومحان نقال هدي أحمر الله كرا وأول بأحمر روح دحلين كتبت أنا قربني oo maxaa naga gala tigreey ay aan far hadii la garaaxo oo maxaa naga gala dhulka aan farta hadii la soo qabsado sacabka u tumeyna in la qabsado dhulkeeday iyada shalay tigreey faraha isku la gashay maanta nafsigi baa haste xadillaa ahmaaro iyo aan far beerka ha laga garaaxo habbi baan ku ahay ha habbi ayaan ku ahay san shalay shacabkayga habbi ugu ahayd in la laayo ayaan ana habbi ugu ah in la laayo maanta markum haya gala I don't care. I don't care. Tigreegan waxaan leeyahay. Thank you very much. Itoobiya waa dad kala diraysan. Waa in soo dhaweynayna. Itoobiya waa dad kala diraysan. And saddex goor ayuu tigreegu. Saddex goor ayuu tigreegu fariin inoo soo diray. Wuxuu yiri. Soomaaliya. Iga jooga. iga jooga ha isoo gelina waxaan idin wado iyo waxa idin daydana dabacsanahay idin kuma oogidin anuu waxaan rabaa bay dhahan inaan tigreey inaan ahmaara idin ka dulqaadno oo dhulkiina xor u haysataan oo madax banaanaataan oo dhulkiina gooni u yeelataan ayaanu doonaynaa bay dhahan kitaajreega iyo madaxweynaha tigreegu labaduba taasay dhahan labaduba taasay dhahayn soomaalidu hadday aqli leedahay tan maanta ka faa'iideysatay dhahayn tan maanta socota ka faa'iideystaan annagu xoolana kama rabno bay dhahayn intaanu dalka Itoobiya maamuli karno waanu maamulnay intaanu xooliyo hanti iyo maalba ka qaadan karno waan ka qaadanay maanta soo waxaan diyaar u nahay bay dhahayn inaanu qoomiyad kastaba gooni u go'do taasan diyaar u nahay waxaan ku diidaynaa inaan gooni u go'no why waa u diidanaa inaan gooni u goono waa ruufiyaan kastaba dhexdeena ugu jira waan go'aynaa anaga gooni baynu u go'aynaa inaguna xabad ridin baan dhulkeena goosanaynaa rag baa dagaalamayee oo cadowgii dhakada nagaga taagnaa beerka ka cakisayee afkiina iska wada haysta taageerana ilaan inagu ma lihin qoomiyad intay baxdo maanta dagaalamaysa ama dagaal intay qaadato xabad rideysa ma lihin ciidankeenni waa u jeedaan waxyaabaa lagu sameeyey abiya axmed daraad wuxuu imaaday deegaankeenna markuu soo baxay maxaa dhacay maamulkii iska hor imaada
ilaa dantiisii meel ka dhex arki waayo, dantiisii kolba meeshuu wax ka dhex arki waayo, wuxuu saarayaa inuu kala diro, isku diro ayuu saarayaa, wuu isku keen mas-uuliya. Hadda waa soomaalidu any intention yeena yeelane, waa soomaalidu canfartii dhulkeedii baa la qabsanayaa oo dagaal ka socdaa ayayna intentionka halkaa saarin. Waa annagiibuu maamul ahaan isku kaaya diraya. Hadda kuweeni maamulka haystabuu madaxa isu geliyay, uu yiri kala shaqaysta, isku shaqaysta. Naxariisu inoo hayana ma laha. Waxaynu inagu gaari karno oo guuro aynu inagu gaari karno oo samaysan karno ayuu nin qayrkeenihi maalin walba inoo midaaraya. Marka maxaad ummad kale ka colaadaysanaysaa? Annaga maamulkeenni buu isku dhex diray. Hadda dadkeenni buu isku dhex mashquuliyay. Kuwu wuxuu yidhi ka dhex shaqaysta, haa waqtigii baa la gaaray, isku wareegaysta, waa maskaxdiinnu idinku isku dhex mashquula, meel kale yeenin intentionka saarin. Waa inaanu intentionka meel kale saarno. Abiy Axmed wuxuu qaban qaabinayaa shidaalkeenna in laga dhoofiyo dekedda Saylac, shidaalkeenna in laga dhoofiyo ayuu qaban qaabinayaa. Isaga iyo Farmaajo halkaasay mataqaanaa ay heshiis ku yihiin in dekeddeenna shidaalkeenna in laga dhoofiyo halkaas. Waa meeshu qaban qaabinayo, waa because Jabuuti way ku adag tahay, meel waxyaaba oo uu ka baqanayo badanaa jirta, uma hirgelayso. Shidaalkeenni waxaa la qaban qaabinayaa in laga dhoofiyo Saylac. Anuma ku xumi in dhul Soomaaliyeed shidaalkeenna laga dhoofiyo, kama xumi. Laakiin inuu gumaysi maamulaan ka xumaa, yes yes, inuu gumaysi maamulo ayaan ka xumaa. Laakiin ama dekedda Barbaraha ka dhoofo, ama ta Saylaca ka dhoofo, ama ta Boosaasaha ka dhoofo, ama ta Muqdishaha ka dhoofo, ama ta Kismaayaha ka dhoofo, shidaalkeennu meesha uu ka baxayo anugu ma ku xumi, oo waan ogolahay dhul Soomaaliyeed. Laakiin waxaan badiidanahayba inuu Abiy Axmed hoggaanka u hayo shidaalkeenna. Taasaan baani ka soo horjeedaa, taas ayaan ka soo horjeedaa. Marka hal la garaacee oo Tigree babta xumaare iyo Abiy Axmed iyo qanuunkiis iyo taladiis iyo wuxuu hindisayaba kala tuuree, maxaa innaga oga soo horjeednaa? Oo inuu leenahay maxaa Tigree jalaynanay, halkaa unba innaga inaga qufulan tahay. War Higler muxuu samayn jiray? Higler muxuu samayn jiray? Reer Jarmal intuu oven sameeyey, hadda waa oven oo hadda waa ovenka wax lagu karsado, uu caruurtii isdabageliyo odayaashii iyo haweenka ayuu ku moofayn jiray, oo qofku dambes iska noqon jiray Higler. Aduguna Tigree baad ka ooyneysaa oo ku xirxiray, oven buu yu gelin jiray dadka Higler. Samaydaanka marka ninkan maanta tabartii ka dhammaatay ee daciifka ah ee laba guuto ciidana haddii lasoo saaro maanta guuto ciidanuhu u keena unahin waa Abiy Axmed. Hadda baynu weli ka shidaal qaadanayna, oynu ka amar qaadanayna, inagoo dhihi karna fog off, soco, warkaagana ma maqlayno, waxaana makaa dhegaysanayno ee bad luck inagoo odhan karna ayaa waxaan leenahay, oo Abiy Axmed baa maanta inoo yeeray ina bixiya ruf diyaarad dam haye waxbaa lagu soo akrinaya, haa quraan ruwaagide waxwayaan anaga dilaadanaheena, haa aniga amarkayga ma diidi kartaan. Markiiba soo noqonaya dadka ooma sheegayaan, ilaa waxaa fiican dadka inaad soo shiri sidoo wixii news aad u sheegtid. Ummadda deegaanka wax loo sheegi ma laha, amar baa la soo qaadanayaa, amarku madaxtooyada ma soo dhaafaayo, madaxtooyada bas ku egaya. War maxaa laysa soo dhahay? War warkana siiya, war mar deegaanka maxaa loo qabanayaa, war deegaanka maxaa lagu soo kordhinayaa, war maanta maxaa inoo malaayaa,
ورمحاسدنا وامشرته شبا شب قوانك يا بي أحمد بالاوطا حدوه مد الرغة يراد وانا للرغة يا كل اللي بوحنا حريص لنا لوسو دي بماي مامو داد ماكستانا وحالا ديك ميد معانك قوما نحانا وانو مد وحمو ترينونو دعمو بي باد داد ماكستانا لا ديك وهذا ما أنت أتريد وراه بلاو ورما أنت وحباد دتك ولا أما أم بلاي أما أبار بلاي ما ملكي دك مدن أذاك عن تقاستا مالكي هنتدينا ده أذاك وقصور دعساي دتك وحلاقة بتاع معيلان هلاقة ده أما الرشين هلاقة ده أما أبارها وشون دتك على قعويه إن أي ما عندك تساقة بتاع هيبل وحقها ذا رماس وقها ذي هلا حرا